ajandaha munaasabadan ayaa salka ku haysay daafurka xafiiska dhalinyarada gobolka karkaare keeneed waxaana munaasabadda ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo hormuud u ahaa guddoomiyaha gobolka karkaar cabduqaadir siciid carsha dhaqaaje munaasabadda ayaa waxa ugu horreyntii kelmada ka soo jeediyey guddoomiyaha dallada dhalinyarada gobolka karkaar ay ku midaysan yihiin keeneed injineer baarma isagoo ka sheekeeya hamada ay leedahay furitaanka xafiiskan doorashadayadii kadib meesha aanu joognay waxaanu isku xilqaanay inaanu abaabulno kicinno dalladii aan muddo shaqaynan active ahayn inaanu u istaagno arintaas oo kicinno inaanu ka shaqayno dhammaan arrimaha bulshada annagoo xoogga saarayna dhallinyarta midaynteeda nabadaynta isdhexgalka taageeridda waxbarashada kuwa gabay kuwa fursadda aan u helin ka hortagga xaalufinta deegaanka caafimaadka taageeridda ciddii tabaalaysan marti sharaftii kala duwaneed ee lagu casumay munaasabadda ayaa iyaguna khudbado kala duwan ka soo jeediyey iyagoo dhammaantood isla qiray inay garab istaagi doonaan dallada dhallinyarada gobolka karkaar ay ku midaysan yihiin keeneed halka waxaa iga muuqda do badan baa iga muuqata ma garatay dododaani waa inay noqon SST kale oo soomaaliya SDF SNM SNM SST oo kale waa inay noqon waa inay noqotaa dododaas waa inay noqotaa mid wax qabata waxaa inoo ballan hadafkeenu ha noqdo karkaar inaan xorayno oo waxa xun oo dhan ka xorayno oo aynu ka dhigno gobol israacsan nabad ah cagaar ah is-ogol nadiifa inaan intaa ka dhigno intaa hadaf aynu ka dhigano dabadeedna aynu u gudubno meelaha kale bal qaadayna annagoo hooyayna dhanka nabadaynta iyo dhan walba horumarka dalka ah inaanu idin barbar taaganahay hadday noqoto dhaqaale hadday noqoto xoog waana soo dhaweynana mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka hablayaynayaasha wada shaqayntiina waxaan maalin wax la siiyey maaha soomaali wax dhaa meel hool looga baahan yahay hadal kaba taro hadalka waxba badin maayo inaanu dhaqaale na siino garabna siino moral saboodna siino talooyin aqoon ku dhehaa tahayna siino isbeddelka sababta u sameyno oo sharciga runtaa u yimi waxay ahayd inaan bedel ku samayn karno dhalinyaro isbeddel samayn karno meelaha iyo meelo kasii badan tegi karno isdhexgalna muujin doonaa odayaashii intii ay la fadhiyeen bay la fadhiyayaan waxaa la rabaa maskaxda odayaasha inaad la baxdaan talo iyo tusaale waxay hayaan inaad la baxdaan tacliin idinka haya laakiin waxaa la rabaa waxyaalaha ay dadka ku maamulayaan ama ay ku soo dhaqayeen inaad la baxdaan baa la rabaa miiska la fadhiisataan odayaasha adraafta kala duwan oo dhan hadday ahaan lahayd kii dacwada ka shaqaynayay hadday ahaan lahayd kii waxbarashada ka shaqaynayay hadday ahaan lahayd madaxdii sare oo hogaan noo ah hadday ahaan lahayd ciidankii hadday ahaan lahayd waxbarashadii kulli inaan gacmaha isqabsanno markaasaynu waddankeenna meesha saxda u gudbin karnaa dariiqa saxdana geyn karnaa aad baan u faraxsannahay sida mataqaana dadaal dheer guddoomiyaha gobol karkaar u galay runtii isaga ay maanta leh inuu mataqaanaa in badan oo awood saaray inuu rukaan muddo hadda hal sano ku dhow waxaa lagu jiray mataqaanaa u rukaanay bal inuu inahan hadda joogan soo gaara calaqal guddoomiyaha gobolka karkaar cabduqaadir siciid carsha dhaqaaje ayaa dhankiisa tilmaamay in muddo 8 bilood ay ku mashquulsanaayeen dhisidda dalladan ugu dambeyntiina ay ku guulaysteen waxa una xusay in dowladdu ay garab istaagi doonto lana shaqayn doonto dalladda garab istaagga laleeyahay goog heer gobol iyo heer degmaanna garab istaaga dhallinyarada xaasha alla waajib bay ahayd in la garab istaago wixii la qaban karo haddaan ka gudbo aniga ka gobol ahaan marka aniga isku soo noqdo ka guddoon gobol ahaan maalintii xilka aan la wareegay ballanqaadkaygii ayaa wuxuu ahaa inaan ku shaqeeyo siyaasad midaynaysa gobolka karkaar ha noqoto dhallinyaro ha noqoto waxgarab ha noqoto dad waaweyn inaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo u koro sidii aan u midayn lahayn dadka ku dhaqan bulshoweynta gobolka karkaar anoo marka ballanqaadkaygii xaqiiqdii fulinaya ururka dhallinyarada gobolka karkaar inaan dhisno waxaan ku soo jiray muddo 8 bilood xaqiiqdii waxaanu ka shaqaynaynay mar walba inaanu dhallinyarada isu keenno laysdhex galo ugu dambeyntii waxaa si rasmi ah daaha looga furay xafiiska cusub ee yeelanayso dalladda ay ku midaysan yihiin dhallinyarada gobolka karkaar ee keeneed markaa laga yimaado daafurka xafiiskan cusub ay yeelanayso dalladda ay ku midaysan yihiin dhallinyarada gobolka karkaar ee keeneed haddana waxaa jirtay cabasho kasoo yeeraysa qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan magaalada qarno iyo guud ahaan gobolka karkaar kuwaasi oo horay shir ay u qabteen ku shaaciyey inaysan ictiraafsanayn lana shaqayn doonin dalladan dhallinyarada gobolka karkaar ee keeneed maxamuud nadiif shire soomaali channel t v qardho